بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ولكن فارح بنين أو إذن كسر السلام يا وطنك قطر كارهان مقالة الضوحة يا عاصمة وحن سلام يا دمان أمد الصوماليين ميل كستي شوكتو كارهان وحن سيجارة وسلام يا شاليد الصوماليين كنول وطن كان waxaan halkan joognay muddo asbuuc ah ama 7 maalmood ah waxaanuna u nimi inaanu ka qayb qaadano abaalmarinta caanka ah ee wadankan sanad kasta ka dhacda hal mar oo la yiraahdo jaa'isad Hamad litarjama waana abaalmarin loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo qorayaasha adduunka oo dhan waxayna xoog saartaa in la isku turjumo luqadaha Carabiga iyo luqadaha adduunka si marka la isu weydaarsado aqoonta iyo ilbaxnimada iyo waxyaabaha ay xambaarsan yihiin buugaagtaas ay ummadaha kale ay qoreen sanadkan waxa ka soo qayb galay oo markii ugu horeysay ah Soomaalida waxaana metelayay qoraa la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Barre oo shiilo ku magac dheer waanu anagu asxaabnahay qoragaasi wuxuu ku guuleystay kaalinta koobaad inuu ka galo qaybta loo yaqaan qismul maajim ama qaybta qaamuusyada wuxuuna soo qadimay oo abaalmarintaas uu sanadka ku helay inuu qoray laba dictionary ama laba qaamuus oo aad u waaweyn oo qaamuus Soomaali Carabi ah bimaana qaamuus aad ka helaysid ereyga Carabiga ahaa midkii u dhigmayay oo af Soomaali ah tusalahan biyo oo kale markaynu biyahaas oo kale markaynu eegno waxa aad ka helaysaa qaamuuska inay ku qoran tahay almaa waxana u dhigma biyo taas marka waxay anfacaysaa ardayda Soomaaliyeed ee doonaysa ama cid kasto doonaysa inay Soomaaliga iyo Carabiga isla fahamto waxa ka ku sii xigay qaamuus kale oo la yiraahdo qaamuus cilmi isagoo ah oo ku saabsan maadooyinka sayniska sida xisaabta fiisigiska chemistry-ga biology-ga taasna marka wuxuu sameeyay inay bixin Soomaaliyeed ayuu sameeyay isagoo dib u raacaya manhajkiisa hore ee Soomaalida ee xoog badnayd marka run ahaantii wad dareemi kartaa qof Soomaali ah oo dictionary qoray inagoo og dhibaatooyinka iyo caqabadaha hortaagan qorayaasha Soomaaliyeed qoraaga Soomaaliyeed ma haysto taageero haddii aan lahayd taageero buugtii wixii uu soo saaray oo aan la akhriyeyn Soomaalidu inta badan aad wax ma akhrido marka qoraaga Soomaaliyeed wuxuu isu qabaa inuu buugii qoro inuu tafatiro inuu suuq geeyo inuu isagu xayeysiyo marka wixii oo dhan ba isaga laga sugayaa ma haysto marka cid taageerta adduunka way naga duwan yihiin qofku waxba qoraya waa loo daabacayaa waa loo iibgeynaya isagu marka wixii si buu ka faa'iideeyaa marka isxilqaan ayay Soomaalidu wax ku wadaa waxaynu marka ku khasbanahay hadaynu nahay dadka ilbaxnimada iyo saqaafada doonaya inay gaarsiiyaan wadankoodii ama dadkoodii inaynu ka fikiro sidii aynu jiilasha soo socda ugu jeexi lahayn wada ay ku helaan oo hawl yar oo fudud oo waxoodii maaragtay adduunka lagu soo gaarsiiyo waxa kale soo jeedinayaa inay qorayaasha Soomaalidu ay indhaha furaan oo adduunka ay soo dhex galaan caalamka Carabta gaar ahaan iyo caalamka kaleba waxba ka soconaya laakiin inagu waa ka maqanahay hoos baynu ku jiraa waxyaabo yar oo aad u hooseeyno ka fikirina marka waxaan leeyahay kor ha loo baxo indhaha la kala furo adduunka ha la soo gaaro waxaan sidoo kale hambaliyo u dirayaa qoraaga Soomaaliyeed Shiine oo runtii de sumcad fiican ummadii u soo jiiday oo Soomaalidii waa la arkay inay wax qori karaan oo waliba wax waaweyn ay qoreen intaas aan soo jeedinaya sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu barnaamijkani uu sida u dhaco aad iyo aad baan idin salaamay